hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa saaka si rasmi ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uga bilaabay tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda ee gobolkaasi. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee Soomaaliland Sharmaake Geella ayaa kormeer kala duwan ku soo maray sida habsami socodka ay u socoto diiwaangelinta shaqaalaha gobolkaasi. Ugu horreyntii waxay ka warbixiyeen gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland Sharmaake Geella iyo mas-uuliyiinta kale ee xil saaran marshuucan qaabka ay u socoto bilowga diiwaangelinta shaqaalaha gobolka Togdheer. Saaka waa bilowga tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda gaar ahaan gobolka Togdheer. Saaka waxaynu u nimid soo dhaweyn wanaagsan iyo qalbi furan iyo shaqaale diyaar u ah iyo hun u qaba fahamka ah in la tiriyo inay kuus jirta in la tayeeyo. Saaka waxaynu daah furaynaa gobolka Ballaaran ee Togdheer diiwaangelintiisa. Marka aynu xog helno baynu xaaladooda iyo xurmadooda iyo xoolahooda iyo dhammaan waxay tababaro u baahan baynu kor u qaadi karnaa. Saaka sahan baynu nahay ceelaaliyo waxaynu u soconnaa shaqaalihii dowladda inaynu ogaano xaalkooda iyo xogtooda si aynu xogta iyo xaaladda aynu soo ogaanay uga qiyaas qaadano inaynu horumarino. Shaqaalaha dowladdu 26 sano u dambeeyay xaalado kala duwan bay ku shaqeynayeen. Waxa gaadhay xilligii la horumarin lahaa hannaankooga soo galitaaneed iyo marka ay soo galaan in nidaam wanaagsan lagu qaabilo oo la hagaajiyo oo la horumariyo in xirfadooda iyo way gaadhay xilligii xoolooga kor loo qaadi lahaa tababaro iyo nidaamin wanaagsan loo diyaarin lahaa. Saaka guud ahaan hay'adda shaqaalaha gobolka Togdheer intaasay u maraysaa inay shaqaalaheedii ka daba timaado oo ogaato ma jiraan oo horta ma joogaanto kii inaga maqnaa ee ku talagalay G4 isagoo maqan islahaa bannaanka lacagta ku qaado amaba garaadkiisu siiyey laba meelood ka mishaar qaadana gacan adag baa lagaga qaban doonaa qaranka waa laga saari. Maantana waxaanu hawsha ka bilownay waxa weeyaan waa magaalada Burco. Waxaanu diiwaangelin doonaa gobolka shaqaalihiisa muddo 8 maalmood ah amba 9 maalmood. Waxaanu tagi doonaa goobo cayiman oo gobolka ka tirsan. Waxaanu tagi doonaa gobolka Daadmareed, gobolka Buuho la qaybo ka mid ah ayaanu tagi doonaa. Farxad noo ah inaan ka soo qayb galno xafladda furitaanka gobolka Togdheer. Waxa weeye waxaa soo dhammaaday Buurama soo dhammaaday, Awdal baa soo dhammaaday, Saaxil baa soo dhammaaday, Murugo Jeexna waa soo dhammaaday. Marka dadka qaar waxay u qaadanayaan tirintii caagleyn la raadinayo laakiin waa tayeyntii shaqaalaha la tayeynaya. Waxaa la sameynayaa marka la tayeeyo faa'iidooyin badan baa inoogu jira. Wadasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa isaguna ugu baaqay shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto diiwaangelintaasi. Fariin aynu u direyno dhammaan shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer in ay u soo diyaar garoobaan qof waliba wasaaradda uu ka tirsanaa in uu maaragtay u yimaado sidii uu isu diiwaangelin lahaa ee isu qori lahaa una soo qaadan lahaa wixii dugmadiisa ee uu haysto. Waa Cabdirasaq Kroto, Telefishinka Caalamiga ee SAB, magaalada Burco.